magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa waxaa ka jira nin sheegtay inuu dadka kala talinayo xumaha balse ay bulshada iyo hoggaanka muslimiinta khaasatan soomaalidu u arkaan khatar hor leh oo soo food saartay soomaalida. cabdulrashiid waa 22 jir caddaana oo ay u dhaxdo gobol soomaaliyeed, waxaana uu isaga uu labis gaara oo muujinaya calaamada sheegashadiisa la xiriirta uu ku wareegayaa xaafadda Cedar ee ay soomaalidu ku badan tahay. cabdulrashiid ayaa sidoo kale la sheegay inuu ciwaan ka dhigtay masjidka Imaamu Shaafici ee isla xaafaddaasi isagoo aan idin ka haysan maamulka, waxna aan ogeysiinin. imaamka maamulka masjid Shaafici ayaan la xiriiray Dr. Cabdiqani aniga oo ugu horeyn weydiiyey bal inuu warbixin arrintaa naga siiyo. bismillaahi raxmaan raxiim. walaalo horta inankan anagu masaajidka noogu yimi maalin maalmaha kamid ah intaan imaam buu isoo wacay, waxaan kula balan masaajidka xilli duhra, waxaan uga fariisanay xafiiska masaajidka. wuxuu isoo bandhigay inuu wato organizationkaas oo magaciisu yahay General Presidency of the Religious Affairs and Welfare of the Ummah. organizationkaasna waxa uu yacni taban ku qabto inuu u sameeyo bulshada muslimiinta ah oo deegaankan degan, maadaama xaafadda masaajid ku yaallo sida ay dadka muslimiinta aad ugu tiro badan yihiin, inuu u sameeyo sukuurti ilaaliya. marka waan weydiiyey runtii maxaa yacni looga baahan yahay sukuuritiga, maadaama meesha aanu degannahay meel walba kamera ku xiran tahay, sukuuritiga guryaha dhaadheer oo loo yaqaan rifarsayn ay meel walba taagan yihiin. wuxuu ii sheegay waxaan u baahanahay waa yacni sukuuriti oo islaamiga. hadda ka hor markuu joogo Atlanta Georgia ayuu wuxuu isku dayay soo ii sheegay inuu sameeyo wax loo yaqaano islamic police, laakiin statekaas ay u diideen markuu soo guuray kabacdina uu damcay inuu inta ka sameeyo security oo islaamiga. marka maalintii anugu runtii talooyin baan usoo jeediyey arrimaha noocaas oo kale hadday adagtahay in la sameeyo. waxa uu isoo bandhigay marka organizationkiisa waxyaaba qaban doono u weyn tahay securitygaas iyo dadka muslimiinta la shaqayntooda. waxaan weydiiyey bal inuu tuso organizationka loogadiisa, loogada organizationka markuu soo bixiyey loogada kolley waa aragtay ma umalay sawirkiisa tuutaha uu qabo garabka waxa kaga yaalla loogada organizationka waa calanka badan aba isticmaalaan ururo kamid ururada muslimiinta ama caalamka jooga. waan weydiiyey calankan runtii wadankaanu joogno inaan laga ogolaynay arrintaas yadahay si kula muuqata. runtii wuxuu ii sheegay inuu muslim yahay oo rabo inuu dadka diinta muslimiinta uu maaragtay ku dhaqmaayo kor u qaadayo. marka anigu intaas baan isku ogeyn. waa tahay marka haddii intaas aad isku ogeydeen oo sidaa aad isugu waranteen, goormee ayaad ka war heshay in uu arrintani ku dhagaaqay iyo weliba waxyaabaha tallaabooyinka ee uu qaado u samaynaya? runtii aanu safar baan galay oo waxaan aaday cumran aaday inta cumrada ka maqnaaba waxay soo wacay walaalaha masaajidka jooga oo ka shaqeeya, waxaana ii sheegeen inuu maaragtay nin isticmaalay adresskii masaajidka isaga oo u isticmaalaya inuu yahay headquarterka ama rufta laga xukumo ururkiisa. waxaan la hadlay ragga jooga masaajidka inay la xiriiraan yacni sida booliiskii wax lamid ah. mar alla markaan soo degay airborka meesha loo yaqaan shikaalkan ku ahaa trafid ayaa waxaa trafiga furayba aada waxay soo wacay dhacdaha star tribunka qoyo loo yaqaano, foxka qoyo loo yaqaano, fpga qoyo loo yaqaano oo iweydiinaya arrin. runtii dee xilligaas ana xilli waxay ahayd information badan ahayn intii aan ka ogaabaan sheegay. xilligaas baa marka aan soo galayba waxaa lay sheegay yacni inuu maaragtay aada loo raadinayo isaga. muxuu samaynayay marka laga tagay inuu rabitaankiisa adiga kula wadaagay masaajidkana uu adres ka dhigtay, waxyaabaha uu ku dhaqmayay oo ilaa hadda uu ku dhagaaqay maxaa ka mid ah? kulley jornaalka waxyaa badan bay kusoo qoreen, laakiin anu intaan ka ogaa ogaanshahayga anu waxay ila hadlay securityga arrimaha la xiriira ama in la sameeyo dad waardiyay dadka muslimiinta ah. weliba markaan ku yidhi mataqaana maxaa looga baahan yahay, wuxuu igu leeyahay haweenku habeenkiiday soo degaan gabadhaha badanaaba yacni waxaa loo baahan yahay qof raaca oo marka wax soo gadanaya iyo waardiya. laakiin markaa jornaalka fiirisay waxyaala badan oo sida in shareeca lagu xukumo deegaankan oo xukun kalaan ka shaqeynayn iyo waxyaala noocaas baa lagu hadleen. waxaa inkastoo aad sheegtay inaad safar ku maqlayd, waxaa la sheegayaa in hoggaanka muslimiinta ay isu yimaadeen oo arrinta ay ka jawaabeen ayna cadeeyeen inuusan ninkan islaamkana matalin, sharci darrana ay tahay waxa uu samaynayo. arrintaa maxaad nagala wadaagi kartaa? deegaanka runtii dhowr masaajid baa ku yaalla, waxaa kaloo jira organizationka loo yaqaan oo had iyo goor u istaaga arrimaha dadka muslimiinta ah, maadaama waayadan dambe xoogaa dadka muslimiinta bareshar badan u saarnaa ama dhib badan ay la kulmaayeen. waxaa laga soo saaray marka ama lagu heshiiyey in maaragtay waraaq loo diro yani hay-adaha amniga, taasoo lagu cadeynayo in maaragtay yani aanu ahayn nin la xiriira ama ka tirsan masaajidda.
inta waxa loo leeyahay wax kala ma aha waa nin muslim weeyaan oo walaal weeyaan qof masaajid uu ku tago waa la xalay qaan laakiin horay looma aqoon oo markaas aan nagu horeeyay oo nagu cusba waxa kale intaas sii deer depression badan waa jiray oo deegaanka yaani ka jira dadka marka waxa laga yaaba qofka sharaa islaam iyo matakan hukumkeeda oo booliis islaamic booliis sameeyay xilligan maanta lagu jiro qofka la soo bandhigay ama calanka gaarka oo madaw qofka haysta badan waxa loo fiirnaayaa inuu yahay laba mid inuu yahay qof wada madaxa ka xanuunsan inuu yahay ama qof dowlad la shaqeynayo yahay marka shaqeeyada noocaas badan baa jira walaalow marka waxay sameeyeen waraaq la soo saaray waraaqdii waxa loo diray marka booliiska iyo hay'adda amniga lagu cadeynayo inuu san maartay masaajidada uu san matalin jiray kaasina waxa uu ahaa imaamka masjidul imaam shaafici dr cabdiqani oo loo yaqaan sheekh khardaawi oo iga waramayay nin dhalinyaro ah oo sheegtay in shareecada islaamka lagu maamulo dariiqada xaafada cedar ee magaalada minneapolis dhanka kale haddaba imaahaasi si aan waxbadan uga helno waxaan la xiriirnay khadra cabdilaahi oo ah orida cabdulrashiid islamarkaasina la qabta qorshahaas sida ay inoogu sheegtay in dadka xumaha laga waaniyo islamarkaasina gaashaanku waxay u duruurtay eedeymaha loo soo jeedinayo khadra ayaa waxay u warantay wariyahayga jaamac buule jaamac waxaan ugu horeyn ay ka hadlaysaa sida ay isku barteen seegeeda cabdulrashiid cabdulrashiid waxaan ku bartay wiilkan wuxuu ahaa maada uu qof islaama ahaa wiilal baan ku bartay soomaaliya oo facebook aan fareen ku ahayn oo walaalahay ah baan ku bartay isaguna wiilashaas yaqaanay waa maqlay sheeko kaloo laleeyahy oo facebook bay iska bartay may wiina inamo aniga walaalahay ah oo soomaaliyeed waan soomaali wadaagno oo aan facebook friend ku ahayn ayu friend la ahaa bis meeshaasu ka arkay jirka marasu inay gabadhaan halay baro saasaan ku bartay waxaad warbixin naga siisaa arrintan ka taagan xaafadda cedar ee minneapolis idaacaduhuna ay qorayaan in islaamic police laga sameeyey ama boolis sharciga shareecada dadka ku dhaqayo sida la sheegayna uu odagaagu maamulo ka yahay okay horta ma shareecada dadku say u yaqaanaan anagu waa ku wareeray naader mase shareecada siday tahay shareecada haddaan ku iraada iskadaa khamrigu waa xaaraan waa shareeca haddaan farxalka ku dhaho sidaan si qurux badan oo sidaan baa faraxa diinteenu qabta farxalka loo farxasho oon farxalkayga anugu wanaajiyay for example markaan ka soo qaado waa shareeco musqushaan galay haddaan iska hagaajiya nijaasada waa shareeco okay haddaan hooyi aabe isdagaalsan arko aan iraado diintu ma qabto inaa odagaaga asaan uharasin garasin saxaabkaaga asaan u gashamiso ilmahaaga asaan smas waa shareeco marka waxaad leedahay arrintaasi way jirtaa gacmaha laga jaro miya arrintaasi waxaad leedahay way jirtaa laakiin siday dadku u qaadanayaan maaha marka shareecada aad bilahi salahi waan kugu dhaarana wlibamarka waxaad noo sheegtaa marka adinku sida aad u shaqaysaan maxaad qabataan anagu waxaan ognahay communitygan dhex degannahay baahida la qabaanu ognahay waxaanu samaynay inaanu macnaha youthka wixii aanu ka gaahna wax kala hadalo andaanu saanaaskasaasaan haddaa aragno hooyo iyo aabe aan isku fiicnayn inaan dhahno saansaansaansaana qurux badan waxa anagu kolley wax intaa daafisan gabar aho for example aan xijaabkeedu qurux badnayn xijaabka aayaddaas kaaskaasa saasa inoo fartay saas aanu u dhaqamano anagu cidna ma baabar garayno ninka markaa communitygana kariyana maahan every community christian community jewish community somali community carab community qofkan anagu aragno waanu gaarsiina special dadka homelifeka waa tahay marka yaa idin weheliyo adigii iyo odagaaga wallaahi walaalo runta markaan ka hadalo annaga haddaan ku dhaho way jiraan dad oo hooyo fiican oo kale ama wiil fiican oo kale oo wixii fahmayo oo kale inaan kala tashanno waa dhici kartaa laakiin qof annagina weheliyo ma kuu sheegi karo gruub baa la sameeyaan waa maqlayaa barbagandada waxa waa barbagando waxaa jira in joornaalka star tribunka lagu soo qoray in uu odagaagu hogaaminayo nidaam loogu talagalay in shareecada lagu fuliyo isaga oo labisan marka waxaad leedahay ma labisano hawshaa ma qabano dadka unbaan waa ninaa keliya labiska lagu sheegayo waan arkay dharka cagaarkaas soo ma aha walaa calanku ku sawiran yahay dharkaas maadaa uu samaynayay uu yiraahdo waxaan sameya waliba anigu markuu warsa tatalka waxaan ku dhahay dadkaan waxaa laga yaba inay qalad ka fahmaane shareecadan ka bedel oo si kale magac kale u bixi mayuu igu dhahay
أنا قف السلام أنا هاي كريستيانك وإلهيين شريعة هذا شريعة مرس الولي هنا وأوجه أدور لي تلك بس تأه يهود الصدق هلا that's true ويجس حياة هاي واحد مرك الوجه وكل بس هيا سوانا بس واحد نقول أنت قدرة حالة مجالة من يابلس خاصة حابدة دكانتي نزيل بوليس هي نظام أيها كجيرو سي سولا سقينا يعني إن هذا دين كنا لنا حكوة دان أرغمها النبت قليلة إيو وأن أنت ضدك شرعي إيو أدين كنا توافقتان ولا لأنه الشرعي كلنا حد قدن شرعي لأنه أقلاشان كهيسنا الدولة ده محايا هيد قدن كان الدولة ده أيضا شرعي كهك عمتك وهيسا أيضا أنا كونتروشة إيس بي أيضا الله ما شاير شغابة وضح ويوجيهين وكي قدن كتيرة دولة السراقة له أنا أقول نين بارك وما هينه نين الشريعة إنه أها أرمى الغش الغش كني أنا والله حرام عليك هذا الذي سو جدنا يا حاكم ذا إن عاد مساجد كشافعي عاد كذا كان أدريت إنه ذي هاي يدو عن أقلاش كهاي المملكة إيو إن عاد المها إيو دكتك قاركود عاد خلاص لسان إن الشرعية كوري ماذا؟ ما كأنت أسمعت كلامه؟ وابين ولا وا وا وتأس وبروغان تهدم كله وبروغان ده شر وحقوس على مساكي كده مساكي كوار وهاي مساكي ده نواوي يعني أنا قصوا ماري وتر ثم الله ما ده حيو لكن ضد قرامي يا مقعودة ما أهم ساس العداء ما أهم نين كل مرة كل اللي وان مقر حتى إن وان كل ده هاي تستحت نقول أوك بح بح كذبور من قبل أبوس أول سومالي ما لها نياري استد بقى استله وامد الله هذا أنا ما كتاسيس أنا إلا كوسح بيني قدرة أقدام بنتي وحنا معينا كويديو مقالة من يابلس خاصة يجودهن ذلك المريكة لأن يرى الصومالي دي جالية بوح حاصلنا أوليس لحريرة سفرنا لأن يرى أبوحي دجال ذاك صعد سيري العراق يدبقل لقوة لأن يرى الصومالي مثل هذا هاي برنامج كأدقي وضجع ودان إن أي دبعتهر لأسو جديد الصومالي ده مثلا مايا أنا ووان فلا هذا لي ولد ده ودنك ولا لي أنتور كواسق أنا غنوا مقامنا ودكو هون دوليه هاي تدبعين دوليه خضر عبد الله وريدع عبد الرشيد وأهنين عدانو ومريكان وصو إسلامي وشيغي إن حفظها قار إن قلب من يابلس سريعة إسلام قدرتكو يكود لقمان وحانا أي خدكها تليفون كا قوة الرميسي جامع بولة جامع هالكات كدقيسان يسين وابديوه